gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadanimudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ula qaatay madaxweynaha somalilan. Kulankaasi oo maalinimadii shalay ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee somalilan ee islamarkaasina ahaa isxal wareysi iyo sidoo kale islaabxaadasho, cabdiraxmaan ciro waxa uu ka hadlay waxyaabaha madaxweyne biixi ka wada hadleen. Kulankii shalayto madaxtooyada ka dhacay xisbiga iyo madaxtooyada iyo siduu ku bilaabmay, waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin aanu aas isugu nimi Muuse Biixi, dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulanka waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah, aanu noqon mid aniga shaqsi keligeya. Muddana uu soo socday codsigoodaasi, dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhoweyna iyo ayna soo dhoweynayaan xisbihan iyo howlaha qaranka, wixii khuseeya dhammaan dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu sidoo kale ka hadlay isla markaasina uu madaxweynaha uga digay inuu sameeyo muddo korodhsiimo, isagoona sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrimahaasi. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo badan. waxaan u soo jeedinay in dhaqankii xumaa ee ahaa muddo kororsiga aanu ku soo noqon somalilan oo doorashooyinku waqtigii loogu talagalay ay qabsoomaan wixii ka qabaya hadday xeer tahay iyo hadday saami qaybsi tahayna la dhammeeyo waqti munaasiba, si aanay doorashooyinku ay noqon wax caada ah inay dib u dhacaan. dhammaan golayaasheenna hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay, iyo hadday guurti tahay, iyo hadday madaxtooye tahayba. sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxa uu sidoo kale ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sanaag oo uu sheegay inay madaxweynaha kulankiisa kaga wada hadleen. waxa uuna yidhi, waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub, waa ka warqabteenoo dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Ciragaabo iyo Burco iyo Hargeysa, qaarna ay maanta yaalaan weli cusbitaalada Hargeysa, oo kuwii ugu dambeeyaan darad soo booqday niman dhallinyaraha rasaasi ku dhacday oo jaban ee cusbitaalka Hargeysa guud yaalla, cusbitaalada kalena way yaallaan. Waxaan usoo jeedinay xukuumadda cusub in dadka aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen in xukuumaddu magdhowgoodi bixiso. kulanka shalay dhex maray madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee xisbigaasi kama uusan hadal gudoomiyuhu, hase yeeshee maanta ayuu arrimahaasi oo dhan faahfaahiyey. Sakariye Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.